warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay qarax caawa ka dhacay wadada Afisiyooni ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay sargaal ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Cumar Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale u ahaa taliyaha ciidanka ilaalada ee musharax madaxweynaha dalka Daahir Maxamuud Geelle. Qasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa, waxaana ku dhaawacmay Cumar Cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidanka ilaalada musharax madaxweynaha dalka Daahir Maxamuud Geelle, waxaana sidoo kale la xaqiijiyay in halkaas ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada u ah. Goobta qaraxu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo muddo kooban xiray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana la tilmaamay in howlgal ay sameeyeen walow aan la sheegin. Ilaa hadda ciidanka dowladdu howlgalkaas wax dad ah ay u qabteen qaraxa caawa ka dhacay xaafadda Afisiyooni ee degmada Xamarjajab. Dhaawaca taliyaha ciidanka ilaalada musharax madaxweynaha dalka Daahir Maxamuud Geelle ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay qaraxyada loo adeegsanayo miinooyinka lagu aaso wadada dhinaceeda. Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna ku haysaa sadka fadhiga smart. Waa fadhi raaxa dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid linen ah oo aad isku bedelan karto. Fadhiga Fiena nashqadiisa cajiibkii taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shaqsiga. Jeefka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo murad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.